muddooyinka u dambeeyay Soomaaliland waxaa ku soo badanayay shirarka ay sababaan baabuurtu kuwaasi oo sababa khasaare naf iyo maalba leh wasiirka xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland mudane Maxamed Cabdi Maxamuud oo warfidiyeenka kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa taxsi u diray ehelada dadkii ku dhintay shilalkaasi waxana uu fariin u diray iskaashatada basaska oo uu sheegay in shilalka ugu badan ay iyagu sababaan mar hadii wadana jirto gaadiidna jiro waa iska sunne in maaragtay shilal iyo khaladaad dhacaan kaliyana ma aha dawladaha caalamka oo dhan ee horumaray ee hay'adaha waaweyn leh ee runtii ayay ka dhacaan shilalku waa wax maaragtay jira maxay u dhaceen lama oran karo laakiin de maxaa laga qabtay iyo maaragtay maxay u baahan yihiin in laga qabto ayaa iswaydiin u baahan runtii ka wasaarad ahaan sanadihii iyo bilihii u dambeeyay aad bay uga hawlgashay wasaaraddu sidii ay u yaran lahayd khasaaraha shilalka iyo dhibaatooyinka nafta iyo maalka leh runtii shacabka reer Soomaaliland guud ahaan soo wajahaya runtii wadooyinka waaweyn ee isku xidha magaalooyinka aad bay uga shaqeysay sidaad la socotaan shalay wasiirku wuxuu xariga ka jaray waddo 148 km oo saddex degmo garada Gaceelfo in la ergaabo isku xidheysa sidaad meediyaha kala socoteen runtii shaqooyin badan ayaa runtii dalka ka socda xaqiiqatan muhiimadda ugu weyni shirkadaha iskaashatooyinka oo runtii safarada u baxa gobolada ayaa inta badan dhibta ugu badani ay ka timaadaa iyo dadka dhalinyarada ah runtii oo aan capacity-ga iyo mas-uuliyadda ku filayn aan lahayn oo laysimada qaatay ayay dhibaatooyinkan inta badan ka yimaadaan saad ogtihiin shirkadaha gaadiidleyda gobolada oo baxa waxaan u sameynay in kilometer limit waxa la yiraahdo inaanay 80% kilometer inaanay dhaafin xawaarahooda si haddii gaariga dhibaato ku timaado loo xakamayn karo runtii waxaan ku baraarujinaynaa oo aan ku wacyigelinaynaa oon ku amraynaa shirkadaha aan weli qaadan speed limitkaas inay yimaadaan oo ay qaataan kuwii hore u qaateen inay maaragtay runtii dhaqan geliyaan oo ay ku dhaqmaan ayaanu ku amraynaa insha allahu waxaan kaloo ku wacyigelinayaa dadka dhalinyarada ah runtii oo inta badan gawaarida sida aan mas-uuliyadu ku jirin u kaxaya iyagana waxaan leenahay insha allahu runtii waxaad ku socotaan oo duulaan ku tihiin waa naftiina iyo nafaha kale gawaarida idinla saaran marka waxaa laydinka baahan yahay idinkuna taxadar muujisaan runtiina waad ogtihiin laysimada waqtiyadan dambe Soomaaliland waa la adkeeyey standardka caalamiga oo caalamka uu ku dhaqmo ayaan u sameynay waxa la yiraahdo theory iyo practical testi ama imtixaano waxaa la qaadaa runtii theory iyo practica qofkii theory-ga iyo calaamadaha kusoo gudba ayaa haddana waxa laga qaadaa practical-ka oo inuu gaariga qofku uu mas-uul yahay oo ku filan yahay wadista gaariga iyo rakaabka saaran mas-uuliyadooda inuu qaadi karo runtii waxaan rajaynaynaa insha allahu bismillaahil kariim inay wax weyn ka tarto shilalkan faraha badan waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo runtii shilalkii kala dameeyey waqtiyadii u dameeyey ay ku geeriyoodeen dadka kala duwan runtii aad baan ugu tacsiyeynaya waxaan leeyahay ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo eheladii iyo qaraabadii iyo qoysaskii ay ka geeriyoodeen iyagana waxaan leenahay insha allahu ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada firdowsaha ka waraabiyo xariirka wasaaradda telefishinka Star Hargeysa.